ها ما يبو ها فريق إذا ما حسنتا هرت إذا ما عار عار ما يبو هرت أمد بدنو إلى هي نسي أنا فريم من الريم أول بدن الرجلي عار عار وما ينابا أمد أصلاً إيمان يونيتو دين له إبادة دعان لي إبت كانوا بهاينة أمد ما يهاينة أول بدن الرجلي وقاس كم ما يهري أول ما هذا ما يتري أول هاي كم يروم ديك عمل فلاسي فريم من الريم أول بدن الرأي ما ينابا عار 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 هدي ونن ilaahay ma leh sidii ugu maridi may hiini aragtida tiim ah lambiridi toos jeeha ku aftiintay iska duubagnay horta allah ma leh afreemir reewin geek ida la iska duubantay allah ma leh taasmay oo etaaba ogeysis ta galmay baas garafadeeba arlabiin arlabiin ilaahay la sii inta ma ku umdee inta ku agal gaad agoon iyo nooyto ala madawiin arada degayaan irti hiiran ah kaagna inta ma kaagna etiopi inta ma kaagna ba elwaaga inta ma kaagna ba asmada kasmaaye inkastoo heeg afmida uu heje idan keer iyo nooyte reeraalay afgaab ogaaday inuu isku leeyahay ilaa aasamada RR waa leey intaan u aqalgaada aasamada kasbaay ha ku aqalgaada asendada sanguun iyo nooyte asendada gurkooy era margarit irta jamaab iyo nooyto ambaga jilib oo loo gasheegno aradaas ambaga kiyaalo nahatay RR waa leey ambaga la raaw amba dhodhowi amba boorbo amba shishulo amba engoon amba borleeg oo kuriiska arada kiyaalan RR waa leey lankii og horbaa ogaayle ogaayna hata ogaaday أنت ما هك أجنابا أفين تبدأ، أنت عس أرى أوى إلهي نسي، ومد ما أجنابا إيمان الدين لا إلهي نيلك، مركا هديهن أن ما أركتني أهابا وأن أقول سأنابا، ما أقوليني ما أقوليني، إن كسر أولاد بدن الله مري، ورميال بدنو أفر بقول نف أكأد ورسي، إذا هو إبرسي ذي أديس الله عينه، أبنيال بدنو أفر تيرة أفكسي إنفولة زيم أرجوها يتنه، إردال إبرسي ذي. odayaal badan oo urush oo jiifa ulmaawdiin badan irdaal ibir siiday ala awoonyaha badan alan baga laga ridi alxamdulillaah iridan geeyay walba nin aragday isku ma aleesh dhe walba min arag u hayn niibir ee wa ilaahay nasi hatan bo ogoreeni hadii aad oo wartii aragtidin seed ma ogoreeni era borka ka ila afartan iska la kafalay adduunka la ka ogi anay taabsaday anshuur ku qaadade in bo tiran afka ba ko dhowe ilaahay ma reeb naadin garay uun ogaanay ma ogoriini ilaa bay dhaw adduunyi laha aragiib laha aroorday anay taabsaday waan iibsaday ashuunka irid furan 400 sheegn ilaahay ma reeb naadin garay uun ogaanay ma ogoriini adabaagee ka ila abdurk iyo nooyte eedan gaalbeel u furow ina koowaas inta 4 waab dhoway adeenay ura u dhoway 4 doob 4 waab dhoway adeenay nagoy meelba adablay adalay in abuur afuu geed goy adalla in qof aan u gursay lc aan goosadeen ilaahay ma reebna adan aray inuu ogaanay ma ogoliini urun ba sharaf lahayd afar ido tahay strategy hay anay taabsaday alberi kare kade u jaarday in booter afka ba ko dhowe ilaahay ma reebna adan aray inuu ogaanay ma ogoliini taas ma edaayase afaray min reew hadii uu nan Soomaali istaglaala aman horo qaadatay ila arramoon afa horba ma aragna taas ma ila eedin ida ila abdirashid ila afween ila iridi geekru aramun aan fa horma har taas meesiga daayse abaar iyo aaran arba iyo kamis aan lay ku kume afkaagu ma aqaan alaashan is eelay ba tare eelay ba tahay agli le kadiri ilaahi aray ilaahi ma aray ibna adan run ogaanay ma ogoriini malabka ida daag ani alaalsade adin aan galii uduulay tilay aan ilaahi ma aray ibna adan run ogaanay ma ogoriini maduha ku jeedn amelka in qulo hala adoolada ani maalade adin tanu igirka idaayada qabtay isku eesay ilaahay ma reeb naad dangaari inuu ogaanay ma ogoriini alaanka heertale ani goorsade alaanka heertale ani goorsade adin ee samay irinka haashka eleeka aan bagaaysoy hatin adiinti ee beerka ani koomadun adin uusadi afar dhuule aan ku dhaartay heer aan meel baa roogde nasiib darada dadku kaana ka dhidid dadka barshay ka dhidi haataw ilaahay ma reeb naad dangaari inuu ogaanay ma ogoriini arin bibal